iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu xildhibaan Saleeban Cali Koore u soo magacaabay wasaaradda khayraadka biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland horena uu uga tirsanaan jiray golaha wakiilada Soomaaliland waxa maanta kala fadhiya yeesheen golaha wakiilada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ay cod gacantaaga u qaadeen in xubinimadii golahaasi laga saaro Saleeban Cali Koore kulankani waxa ka soo xadiray 24 xildhibaan iyadoona halkaasii cod gacantaaga loo qaaday waxana arintani u codeeyay 24 xildhibaan iyadoona arintani faahfaahiyay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax danka kalena xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay cambaareeyeen habsami u socodka iyo waliba hawlaha shaqo ee hanti dhowrka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna yidhaahdeen ula bartay golahan waa figures halka ay ku qoran waa laba u geey waa sted u geey waa inta sabaxday waa inta sabaxday waxa ku qoran say u baxday kuma qoran waa inagu ceeb horena ceeb bay inagu ahaan jirtay xeerkii hore ee aan xusuusanahay waxa uu cad u dhigayay in golahan hor keeno oo soo raaciyo waxay ku baxday dokumenti ah ka baarroolka ku baxay ama ha yaraato ama ha badnaato laakiin xaq baynu leenahay oo kullu xaq buu leeyahay waxa baarroolka ku baxay in la caddeeyo dokumentkii patrol stationada ay kaga qaadan jireen mushaharada waroonkii ku qaadan jireen in dokumentska noocaas aynu caddeyn ku qoran halkan warbixinta waxaan ka arkayaa in aynan miisaanada ay guddidu caddaysay miisaanada siday doonaynay in aanay u bixin sagaal boqol iyo sagaashan iyo afar milyan inaanay soo xaroon bay caddeeyeen halka waxay kale ku caddeeyeen wax dokumentis la yidhahday inaanay jirin haddaba marka aynu qaab xisaabeedka aynu isticmaalayno dib ugu noqonay la ilaa double account systemka waxaa caddaanaysa in iyo out wixii baxaya waxay ku baxaan payment voucher wax la yidhahdo wixii soo gelayaana waxay ku soo galaan general receipt wax la yidhahdo ay ku soo galaan halkan kuma cadda bayma foojarada ay lacagtani ku baxeen waan ka baxay hadal wareegtada madaxyada la fasaxay shidaalka iyo stationeriga iyo waxaankaas mooyee dhammaantood wareegta ku joojiyey wareegtadiina kama aynaa hadal haraagii lacagtuna halkii kuma jiro deema shimbiray oo hees umbaynu ku jiraa mala abaari baabay dee bahasha loo qaaday halkii laga saaray iyo qaabkeedii waxeedii hanti dhowraha guudna loo yaro waan raacsanahay hawshana halkay ku baxday dee malaa nimka haddaynaan markii ay bilaabmaysay hore looga sheekeyn jirin dee imanka sheekadeedu waxba inoo tarimayso aad iyo aad nooga mahadsantihin laakiin anigu ilaa imanka weli ma maqal ama idaacaddeenna ha noqoto ama telefishinka ha noqotee wax laga sheegayo hanti dhow qabtay mucarag mana maqal anigu waxaan soo jeedinayaa sidii maxamed cali xasan soo jeediyey in guddi la diro golaha baaritaan oo waxa soo caddeeya maadaama guddidii ku shaqo lahayd arrinka kanna ay soo jeedisay qodobo badan oo caddaynaya sida u dhacay xisaabirkani iyo inaanay iswaafaqsanayn iyada iyo miisaaniyadu inaguna ay ka muuqato iminka duulka anigu waxaan soo jeedinayaa in guddii golaha laga qabto maxaynkii baaritaan la sameeyo xafiisyadii la tago lacadayo waxaan halka ku bixeen maadaama mas-uuliyadeeda ay tahay horta distoorka weeyaan sababta arrinka oo dhan lagu hagaagi waayo adduunka kale haddii uu baarlamaanku go'aansixiyo uu isagu magacaabo ninka shilin dowladda ka lumid ahaa ama ka lumid ahaa ma jiro iyo ummadda furitaanka leeyahay distoorka waa la furaya aan la eega maadaba oo ninka hantidowrka waa in goluhu ansixiyaa goluhuna waa siyaasida dowladaha hore u maray waxa xiriirka Star TV Hargeysa.